In ka badan 1,000 askari oo ka tirsan ciidamada qaranka dalka Itoobiya ayaa jamhadda maanta TPLF maanta sii daysay kadib markii ay warbaahinta kula hadleen magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Xalfad weyn oo lagu qabtay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa maanta lagu sii daayay in ka badan 1,000 askari. Madaxweynaha gobolka Tigray ee dalka Itoobiya oo goobjooga xaruntaasi halkaasi ku ahaa ayaa waxa uu sheegay inaysan uga gol lahayn inay dad askar iska haystaan sharciga. Sharcigu wuxuu qabaa in haddii maxaabiis aad qabato aad iska sii dayso ama aad si kale u marta buu yiri maaha inaad disho kuwan waa dad Itoobiyaan oo la soo khalday ayuu yiri madaxweynaha kilinka Tigray oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay inay wadi doonaan dagaalada ay kula jiraan dowladda dalka Itoobiya isagoo oo sheegay in Abiy Ahmed uu xasuuq u geystay gobolka Tigray sida uu sheegay madaxweynaha gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Intaasi waxa uu ku daray inay uga galo yihiin in cid kastoo ay soo dhiibta ayna dili doonin. Waxaan u dagaalamana waa Itoobiya siman buu yiri. Waxa uu sheegay ma samayn doona sida uu sameeyay Abiy Ahmed ayuu yiri madaxweynaha Tigray oo warbaahinta la hadlay. Intaasi waxa uu ku daray in Abiy Ahmed xasuuq uu geystay ayna ku dayan doonin. Kumanaan ka tirsan shacabka Tigray ayuu dilay hooyo, ilmo iyo dad waxba galabsan oo hubaysnaan ayuu dilay buu yiri, qaarna wuu kufsay sida uu sheegay madaxweynaha kilinka oo xalfadaasi maanta ka hadlayay. Tigray waxa uu sheegay in ay qabsadeen 3 meelood 2 meelood intii gobolka Tigray isagoo oo sheegay in meelo yar oo hadda ay ku sii harsan yihiin inay cagta marin doonaan waa sida uu sheegay. Intaasi waxa uu ku daray in dalka Itoobiya uu Abiy Ahmed u horseeday dagaalo sukaya isagoo oo sheegay inuu qabsan doono gobolka Tigray ee dalka Itoobiya sida uu sheegay. Afayeenka TPLF oo warbaahinta la hadlay ayaasna waxa uu sheegay inaysan marnaba joojin doonin. Warbaahinta caalamka oo ay ugu horayaan kuwa reer galbeedka ayaa maanta xalfadaas lagu marti qaaday. Waxa uu sheegay in ay codsiyo badan oo uga yimi waalidiintii dhalay askartaasi in ay ku sii deynayaan isagoo oo sheegay in TPLF ay u taagan tahay isku haynta iyo waliba isku haynta dalka Itoobiya isagoo oo sheegay inay uga gol yihiin Itoobiya horumarsan oo aan dagaal ka socon ay arkaan. Waxa uu sheegay in Abiy Ahmed ay beesha caalamku hadda fiirin doonto sida uu xasuuq u geystay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Hanjabaad culus waxa uu jeediyay kelimada kale oo uu sheegay inay ugu horayaan Amxaarada iyo waliba kelimada qaar oo uu sheegay in ay Amxaarada u soo helayaan sida uu sheegay madaxweynaha gobolkaasi Tigray oo warbaahinta la hadlay xalfadaasi maanta lagu sii deynayay kumanaan ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya oo ay sii daayeen TPLF.